السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan idin sheego in dhaho dumarka Soomaaliyeed oo ragga caanaya dhahay rag romantic ma aha Soomaali romantic ma ragga Soomaali waa romantic wax ka fiican iyo wax ka dahabsan maba la helayo haddii adduunka ragga Soomaali Soomaali adduunka ragga joogo waa inaan shafraan haddii xanaaqdeen waa in samayn dahab ay in gadaan wax walba in samayn everything ay in qabtaan idinka dumar Soomaali haddii rag Soomaali wax in hayn lahaa maba jireen ba adduunka midka romantic romantic maxay mid qandii romantic dumar Soomaaliyeed wuxuu yeer romantic dash idinka taqaantin idinka samayn lahaa kow maba taqaantin romantic waxaa waay in gabadha ay ninkeeda ay isu qurxiso isu hagaajiso isu carfiso isu hagaajiso ay ninkeeda ay isu sharafto waay mar ay wanda kulato ninkeeda markuu arko wejigeeda qurux smile uu ka arko wanaagsan waxaa waay waa in ninkeeda wax walba u siiyo wax weyn lahaado ku dhahda waa mahadsan tahay waa inay ku dhahdaa max sahri waa inay ninkeeda ay alxamdulilah shukri la mahadla ninkeeda ay ku mahadisaa ninkeeda intaasaa romantic la dhahaa.